بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير تنظرون إساي ميلك استوى الدنيا دا كجوكتان كسو رواد ورك الدنيا دا SBC وحيلي قان دين كايمان ايا حرونتان كل انها يقروه قد بدا ودور كارون ورار كانو دين هايدان وحاي كليهين مدعونا سومالي لان مصبيح عبدي ومشاريح رومانينات كان داقح ديقاي مقالة برعو اي حرونتان قبل كتوقدير madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelo oo xariga ka jaray xarunta shirkadda leyrka iyo shaqaabuurka ee waddanka Jabuuti. musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo xukuumadda Puntland ku eedeeyay inay ku fashilantay mas-uuliyaddii ka saarnayd sugidda amniga shacabka. hay'ad laga leeyahay waddanka Jarmalka oo deeq gaadiid ah ku wareejisay maamulka Jubbaland. iyo injineer Faisal Cali Waraabo oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uusan joojin karin wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland. qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xalliye. khayrtana daawanaysa hase ahaatee marka hore qadar xayisiisa. qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idin soo jeedinayo anigu ah Maxamed Maxamuud Xalliye. khayrtana daawanaysa hase ahaatee marka hore qadar xayisiisa. aan ku bilownaa qodobka ugu horeeya ee warkeena madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay laba buundo oo laga hirgelinayo magaalada Burco. faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahana ayaan leh Cabdulaahi Jaamac. madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya oo ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ayaa dhagax dhigay laba bridge oo laga dhisayo xaafadaha Ceelgoon iyo Balaase ee magaalada Burco. dhismayaasha labadan bridge ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo dadweynaha magaalada Burco. madal lagu dhagax dhigayo bridge-dan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulka gobolka ka degmada iyo Salaadiin, waxayna ka warrameen muhiimadda ay leedahay labadan bridge. waxaan isleeyahay bridge aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa weeye madaxweynaha qarankuna maanta inuu si rasmi ah u dhagax dhigo waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. horena madaxweynaha waa isla soo qaadnay bridge-kan oo qiimo aad u fara badan ku kacay, injineerku waa qiimeeyey. marka bridge-ka la dhiso waddadiisina uu u baahan yahay, oo waddo helana uu u baahan yahay. halkaa wadda imika naga xigta oo waddadii Oktoobar ah oo 3 kilomitir ku dhowdhow oo dowladda hoose ay dhistay, labadaa waddo isaga tallaabisana uu u baahan yahay. injineerkan sida la yaqaano barnaamijyada iskaa wax u qabsada wax allaala wax maarta macaasha uu ka raadiyo ka doonaa ma jiru. mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in bridge-ka dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan dadweynaha gobolka Togdheer. waxaan halkan baaq uga dirayaa war, maadaama aynu bridge-kan waynu ka qayb qaadanaynaa dhismihiisa, in ninkii dabad jooga iyo ninkii guda jooga iyo ninkii meel kale joogaaba uu u diya. oo aanu codsanaynaa in baal miisaankiisa kharashka halkaa ka iman doona inay dowladdu naga bixiso ayaanu dowladda ka codsanaynaa. anana waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii aanu heli karo, ama qurbajoogayaga ha noqoto ama balqoljoogayaga iyo tijaaratayada iyo qolyahayaga dee waddanka jooga ha noqotee, inaanu anana qabanno. bridge dowladaha samayn jiray shayna inoo sameeyey dee kaa weynaa imika ma, laakiin dowladdu maliyaniyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira maliya kuwa idinka. ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo wax wada qabsigu. waxaa laga sheegay waxay idhaahdeen wabi Shabeelle biyaha sanadkii mara waxaa ka badan Togdheer kuwa mara, inta roobku da-ayo xooga uu ku mara dhulkana ku qodaayo khatarna iyo wixii dhexmara uu qaadayo. marka waxay u baahan tahay in weliba qaar ka badan loo dhiso. tusaale fiicanna dowladda hoose wayda noqotay iyo odayaashiiniyo magaalooyin badan oo webi dhexmaraa jira oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu gegay yahay inuu birish baahiyaba aanay moodin, kuwaasna waad kaga daran doonaa. magaalooyin badan ayaad kaga daran doonaa webiga ay gegeri inuu birish u baahiyo dadku ay ku aadmaysan yihiin, taasina waa tusaale wanaagsan. wax qaladkii abaabulkana waa aad iyo aad baa wanaagsan in sii xoojiya. burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado midnimadaana allah inuu xoojiyo. kanna waa dhagax dhigaynaa dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysa. si kastaba ha ahaatee bridge-dan ayaa wax weyn ka tari doonaa isu socodka dadweynaha. ayaan la Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco.
madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku sugan waddanka talyaaniga ah ayaa kulan la qaatay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi isagoo dhinaca kale la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee waddankaasi talyaaniga faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada muqdisho inoogu diyaarisay wariyaheena safiye cismaan cabdulle madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo booqasho ku jooga dalka talyaaniga ayaa la kulmay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka talyaaniga oo uu sameeyey kulan ay ku soo dhaweynayeen madaxweynaha madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa jaaliyadda ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta dalka talyaaniga oo kulmo googooniya la qaatay madaxweynuhu sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa jaaliyadda ugu dambeyntii ku booriyey inay adkeeyaan midnimada dhexdooda sidoo kalena dowladda soomaaliya ay kala shaqeeyaan horumarada dib loogu soo celinayo qarinimada soomaaliyeed annagu doorashadii aan doorateen ummadda soomaaliyeed waxaan doonaynaa jid cusub inaan u falno wixii shalay aan dhaqaanay oo siyaasadda ku dhaqaanayna inaan wax ka baranno oo aynan dibna ugu noqon wixii lagu fashilmay oo aan jid cusub aan qaadno waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkayga halkan aan ku yimid oo aan dowladdan talyaaniga ah aan saaxiibka nahay aan uga helay martiqaadka inaan soo celinno xiriirkii taariikhiga ahaa oo labada dal ay lahaayeen waxaan la kulmay madaxweynahooda waxaan la kulmay prime ministerkooda insha allah waxaan la kulmi doonaa baarlamaankooda madaxda baarlamaankooda haduu la yihaahdo waxaana ka go'an inay soomaaliya xiriirkeedii ay la lahaan jireen ay soo celiyaan soomaaliya inay dib u istaagto cadeed ugu istaagto aanna kala faa'iidaysanno waxay ballanqaadeen waxbarashadii iyo cultural relationshipkeenii waxbarashada ahay inay soo celiyaan waxaan ka wada hadalnay sidii maalgasha loogu samayn lahaa soomaaliya dhanka hadday noqoto kalumaysiga hadday noqoto beeraha iyo siday ugu soo jeedi lahaayeen yurubiyaanka kale ganacsatadooda soomaaliya inay maalgashadaan waxayna aada ugu farxeen aadna ugu faraxsan yihiin soo dhaweeyeenna horn of africa inuusan mar dambe ka jirin wax colaada in dowladaha horn of africa ay leeyihiin wada shaqeyn iyo is-ixtiraam maxaa yeele waxay ka fiirinayaan horn of africa marka la fiiriyo waa strategic area weeye waa strategic macnaha meel wanaagsan adduunka yaan kaga nalaa marka la arko rijinkan inuu yahay rijin nabad ah cid walba yaa maal gashanaysa marka aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen xiriirka cusub oo wanaagsan aan la leenahay ethoobiya iyo xiriirka wanaagsan aan la leenahay eritreya iyo jabuuti iyo kenya iyo dowladaha kale oo geeska africa degan maxaa yeelay awal waxay ahayd dowlado hub isku caruursada oo mar walba mid ka liita lasii dhibaateeyo laakiin hadda qaabka hadda horn of africa aan u shaqeynayno waxay tahay inaan is-ixtiraamno inaan isqadarino qarannimada dowlad walbaba iyo dal walbaba in la ilaaliyo oo aanan laisfaragelin arrintaas runtii waa soo dhaweeyeen iyaga keliya maaha european unionkaa soo dhaweeyey maraykankaa soo dhaweeyey afrikada kalena waa soo dhaweysay sidaas weeye wax keliya aan kula tartami karno caalamka intiisa kale ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee waddanka talyaaniga iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimada ku salaysan ee ka dhexeeya labadan dal ee soomaaliya iyo talyaaniga safiye cismaan cabdulle wararka warbaahinta s b c muqdisho culimaadiinka ahlusunna waljamaaca ee ku nool xeryaha qaxootiga dhadhaab ee waddanka kenya ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay ku weyneynayaan dhalashada suubanaheenni maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee faahfaahinta warkaasi waxaa dhadhaab ka soo diray wariyaheenna salaan aadan cabdi munaasabadani oo ahayd mid loogu weyneynayo xuska dhalashada nabiga maxamed nabadgeli naxariis duushiisa ahaatee ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga xagadheera gaar ahaan mawlaca sheekh cabdiwaaxid yacquub cali ixtifaalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey sheekha iyo xertiisa waxaa ka soo qaybgalay culimaadiin iskaga kala yimid saddexda xero ee dhadhaab inta ay socotay munaasabada ixtifaalka xuska dhalashada nabiga ayaa culimaadiinkii ka soo qaybgalay waxay madasha ka soo jeediyeen maxaadarooyin iyo qasaa'id ay si wadajir u qaadayaan culimmada iyo xerta iskugu yimid munaasabada ixtifaalka Rasulullah, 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 Rasulullah,
واحد يعقوب علي يا شيخ جمال شيخ حسين او كمدها علماء الدين كمناسبه كسوف قبلي اي محاضرين كو ادن قيمها حسكا دلشده النبي يا فائده الى هي ان قف ولبا ونفتي سكج على اعضاء رسولك اي كسو جيدين مناسبه جعلني دين توسي وعلي جنيه الكان اني كيفيستان وبالتالي غايه ثمرات كايلر اي منع لغيها محبه النبي وحاكمها عليه الصلاه والسلام محبه النبي اني كوحريسو محبه الله سبحانه وتعالى وعاكر وكمدا اني معيل وهلي النبي عليه الصلاه والسلام من احبني كان معي في الجنه إنه النبي عليه الصلاة والسلام معي سهانا يا جلالة إنها ساكمدة يعني ثمراتك هي غاية أي لا هاي محبة النبي عليه الصلاة والسلام أعد كما قال كان نسوي ما أنت عظيمين وإلهي رحمة ديسة وحن تعظيمين وإلهي رحمة ديسة وحن وينين وإلهي رحمة ديسة وحن وقت كنا كل بحنين وإلهي رحمة ديسة وحن يعني صوت كنا وإنه جلنا كل بحنين وإلهي رحمة ديسة وحن مال كنا كل بحنين مرقنا وإلهي رحمة ديسة ما أمرك أحد عالي يا حمود المركب وإله رحمة ديسا وقبور يسو نبي عليه الصلاة والسلام وحابك وفرا برحمة ديسا بيتك على الإمام المبصر الأولى رحمة كله وعزم وحزم وعزم ووقار وعصمة وحياة أمورا نبي عليه الصلاة والسلام لما أنت رحمة بهاولا وعزم قعان بهاولا وحزم قعان هي وعزم قعان بهاولا وحير ووقار دجناش وهاودا رحمة ذلك جالسيس وعصمة دارسران بوهاودا وحياة وحشود بوهاودا رحمة ذلك سنجالسولا النبي محمد محمد صلى الله عليه وسلم يا وحلا يا محبة إيمانية ومحبة بفك مسلم كا يعني تربوي يس أما حضانة ديسة قيمت حضانة وهو إن قيمت إيمانك وقد قاطوا محبة محمد عليه الصلاة والسلام لو حرم حنان إبهاي زما يا إيمانك مسلم كمركي الله حنانا إليه قيمت ومحرد بدن وحنانا لك قاتوا النبي محمد كالقعيز كنت عليه الصلاة والسلام وأن من تركها نبي محمد محبه سنكي كالتقرى هو فاسق يعني مركة وموعود من عذاب الله عز وجل وقول إلهي لو شيء يا نبي محمد محبه صلى كالتقرى إليه أول عياذ بالله يا الفسوق فاسق نمو ومحيا الخروج عن داعة الله إلهي داعي سبحانه بحي يا يا يعني عذاب أليم إلى تهاي يا مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا نور عيني سكستوا عتا بشهر ربيع الأول وحاجودهن عالم كلها دقا مناسبة لو وينين اجا دلشد النبي محمد وحا انت بان اسكو حولا حسكا دلشد النبي علماء الدين والسنة والجماعة ملك استي دونده كجوان حريا حقوتي غرداد غاران حريا حقوتي حق ديرا وحا يقيب كتاي ملا سيدا غاركا لو وينين اجا حسكا دلشد النبي محمد سلام اذن عبدي ورباين تيس بيسي حريا حقوتي غرداد gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid ee Soomaaliland Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in aan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uusan hor istaagi karin wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland faafaynta warkaasi waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahaana Maxamed Jaamac Umar gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo cid injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aanu isagu kaligii ka bixi karin wada hadalada u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya Faisal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in adduunweynuhu dhammaanba uu isku raacay in Soomaalidu danaheeda iyadu ka heshiiso haddii ay israaciyaan ama kala tagayaan madaxweynuhu ku burcad joogay waxaad ka maqlayseen inuu yiri wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya hor fariisan mayno waxa ka daba hadlaysna gudoomiyaha baarlamaanka وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن بهر جبل من ماناي شباب ده اسلام بقولن كتير لها المين محمد سياد بره لكن هي وقت دولة اللي يري سوق على بحر كاركيني وحليني صومالي
iyo idinku soo kala dhamaysta wixiina waxaan doonayaa inaanu kala tag wanaagsan oo la yidhaahaa magaalaasa peaceful divorce guurka lagu kala baxo inaanu samayno taas waxayd keenaysaa inaanu soomaalida aynu la yeelno xiriir arrinteeda ka waa haddii aana talada qaadan de waa lagaa tashan doonaa waa loo soo baabaay waa loo soo dhintay maaha inuu niyiraa anaa keligay oo dhaharka ah dhahar dhahar muxuu yidhi maaha absolute waxaan ku leenahay waa wadahadal waa la bilaabayaa waa ku mahadsantahay rag dad ka shaqeeyey wadamada ka shaqeeyey yurubiyanka ahaa xoog igoon u shaqeeyey unta ninkan cusub waa mahadsantihiin dhowrta madaxweynuhu dhowrtiba anagu nihi waa wadahadlna way wada hadleen imisa jibe wada hadleen muxuu ahaa muuse bixiye farmaajo ay wada hadleen wadaaleen ilaa jabuuti mal isku yimaadaa baa xitaa la soo barbooskareeyey marka maaha inaad waddanka laguma wada caadifad hoggaanku waxa weeye inuu wixiu tallaabada qaaday kelmadda afkiska soo baxaysa waa inuu ahaada mid u geesta kale guddoomiye faysal cali waraabe ayaa waxa uu dhaliilay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo cabinetku xitaa may abruuf kareen waa caadifad un buu ahaa marka waxaan leenahay wadaaleen waxay danteenaa weeye danta soomaaliya weeye danta geeskaa weeye geeskaa imika socda haddii aanay soomaaliya soomaaliya kala bixin oon arrintooda dhammaynin sheekadaas hala isku furo hala isku furo waxaa aad iyo aad u tahadeyaysna xasan sheekh oo ka hadlay magaalaasaa laabisku kacan laabsisaarkan ra-iisal wasaaraha magaalaasaaye etoobiya iyo farmaajo somalilan iyo soomaaliya iyo etoobiya meel maanta ay laabta isu saaran maaha waxaweye marka dowlad geeska oo dhan aad doonaysid inaad wax la qabsatid wayna jartaa aad hortamakooda aad u jirtaa waana strong tahay maanta ninka ilaa etoobiyan xaduudka isku furfuraya oo waxade waxa weeye soomaali god ku ridaya soomaali ma jirto soomaalina watan lama ictiraafsana marka inoo jas isyidhaha uun magaalaan saaye dana yaro gaabo waqtiga iska eego waxaan leenahay taasna waxaan u aragnaa inay traytornimo tahay talabada ku dhacay farmaajo soomaali oo dhan waxay ku tahay magaalaasaa talaaba khatar gelinsa jiritaankooda khatar gelinsa madax banaanadooda. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC Hargeysa. Golaha xukuumadda Puntland oo magaalada Garoowe ku yeeshay kulankoodii Khamiista kaa ay uga hadleen arrimo badan ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyeen inuu rabshado horle ka abuurayo gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe inagu diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Xasan Xayir. Shirka golaha xukuumadda Puntland uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdulli Maxamed Cali Gaasi ayaa looga hadlay arrimaha kale ah amniga dalka, xeerka ay ansixiyeen xukuumadda federaalka iyo warbixino kale. Golaha xukuumadda Puntland oo warbixin ka dhagaysay wasaaradda amniga ayaa ku sheegay in guud ahaan amniga dalku uu wanaagsan yahay, isla markaasna ay dowladdu diyaar u tahay difaaca dalka iyo ilaalinta nabadgelyada guud. Golaha oo ku dheeraaday xaaladda amniga dalka ayaa shacabka uga digay khataraha cadowga argagixisada ah, waxayna ku booriyeen shacabka reer Puntland inay la shaqeeyaan laamaha amniga si ay u fududaato sidii loo soo qaban lahaa dhagarqabayaasha geysanaya dilalka. Sidoo kale golahu wuxuu caddeeyey in safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi uu yahay mid uu ku soo raray ciidamo hadafkiisuna yahay sidii dagaal looga ridi lahaa gobolka Sool, isla mar ahaantaasna lagu laayo laguna caburiyo shacabka laascaano. Dhanka kale, xeerka ansixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, golaha xukuumadda Puntland wuxuu caddeeyey inay tahay arrin sharci darro ah in sharciga wasaaraddii samaysay aan loogu talagelin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, loona gudbiyey baarlamaanka federaalka kadibna uu ansixiyey. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan qusayn xeerkaas laguna xukumi doonin, waxayna la socodsiinaysaa golaha baarlamaanka dowladda federaalka inay ka fiirsadaan xeerka ay ansixinayaan. Ugu dambeyntii, golahu wuxuu warbixin ka dhagaystay guddiga wacyigelinta oo ka warbixiyey shirada ay la yeesheen shacabka reer Puntland, ugana warrameen arrimo horumarineed ee ay dowladda federaalku ka hor istaagtay dowladda Puntland. Cabdiraxmaan Xayir, raadiyo haya telefishinka SBC Garoowe. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha rayidka ee Soomaaliland ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dowladdu ay shaqaalaysiinayso ilaa 250 shaqaale oo hor leh. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
قدومية هاي الشقالة الدولدة مدن الشرماك أحمد محمد قيلي أيها شاعية فرصة شقاء تردد وقار إيسو لابا قول يكونتن شقالة الدولدة سومالة نقاضن إيسو قار كمي دا قبلة دالكا قدومية هاي شاقية شروطها لغا ربو عيد شقا داسي حرايسان إيسا إيو ولي باحلي غلا بلابا أيو هاكا كشاع إيسو كالما شقو ودن يدر هير سومالة دي وترتمي دونان كالما شقايا وحديهين لابا قول يكونتن كالموت والغوغل أيو شمت قبل soo socda iyadoo konta kaalmado horena loo horay lagu xaysiiyay gobolka Sanaag caasimadiisa Ceergaabo oo maalinta salaasada lagu galay doona tartanka imtixaanada ee leedahay dadka ee shaqaalaha dawladdu iyadoo muddo ku dambeeyay gacanta ku haysay kala hufka iyo hay'adda shaqaalaha dawladda isla markaana soo saaray xogta dhabta ah ee shaqaalaha rasmiga ah iyo inta u baahan kaalmooga shaqada baahiyo sidoo kale hay'adda shaqaalaha dawladdu iyadoo fulinaysa tacliimaadka xukuumadda garoodeenka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa la isla qaatay maamul wanaag iyo maamul dadajin iyo in khayraadka dalka gobol walba muwaadinka isagu xaggiisa jooga ku helo sidaas darteed hay'adda shaqaalaha dawladda waxa ka shaacinaysa 2500 ka kaalmood oo lagu gali doono gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Sool iyo runtii Maroodi Jeex shanta gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo imtixaankiisa konton kaalmood hore u baahinay gobol walba oo shanta gobol kamid waxa lagu galay konton kaalmood oo shaqo dhalinyarada soo xaraystay ku tartami doonaan fursadaha shaqo ee soo banaanaaday shuruudaha loo gali doono tartamada imtixaan baa waxay sidii caadiga ahayn qofku yahay muwaadin reer Soomaaliland inuu haysto shahaadada jaamacadda ku soo dhameeyay inuu kaarka muwaadinka Soomaaliland ku haysto goob kamida ama ku dhashay ama ka qaatay goob kamida gobolka ku tartamayo marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo tartamayaashu iyagu dhamaantood ee gobolku dowladdu ka soo jeeday ku gali doonaan laakiin gobolada kale gobol walba qofku wuxuu kaarka muwaadinka ama ka aqoonsiga ee wuxuu ka gobolka ka qaatay tartanka ku gali doonaa tartamayaasha kala duwan waxaan ka filaynaa inay soo xareystaan maalinta axada ee bilaabmi doonta hadii la yiraahdo waxaan xirmi doontaa axadeeda kale taas oo la macna in 25ka bisha oo maalinta axada gobol walba xafiiska barasaabka oo kugu diyaarsan yihiin mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dawladda tartanka soo xareysan doonto iyadoo maalinta axadeeda kale kooda bishana ay xirmi doonto tartamayaasha kala duwan ee gobol walba maalinta axada ka bilaabaan xareysigaasi si ay kaalmaha shaqo ay u helaan arrintan baa waxay bilow u tahay maamul dadajinta maamul wanaagga iyo muwaadiniinta iyagu xaqooda jooga khayraadka shaqaalaynta iyo waxa dowladnimada lagu wada leeyahay inuu qof walba halkiisa fursadda shaqo iyo tartamada uu ku helo arrintan bilow u noqon doonta arrimaha hadii la yiraahdo dhammaan dhalinyarada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo calaf cilmigooda ku salaysan iyo qalin aan dabiil ku xidhnayn inuu gobolkiisa tartankaasi uu ku soo helo iyagoo guuleystayaashuna gobolka iyo xarunta hadii looga baahdo sidoo kale waxa uu gudoomiye Sharmaake Geele sheegay in 250 ka shaqaale ay 90 ka mid ah noqonayaan haween waxa ku sid mudan 300 kaalmood boqolkiiba 30 ay noqon doonaan gabdho taasoo la macna ah inay 90 gabdhood ay iyaguna fursada shaqo ay heli doonaan hay'adda shaqaalaha dawladdu waxay gadaal ka soo shaacid doontaa qoondaynta ay ugu tala galaan dadyowga mudan qoondaynta ee runtii ama naafaa ee Ilaahay subxanahu wa ta'ala jirka uu ku imtixaanay ama gaar loo fuquuqay dadka gubta ee gaarka loo fuquuqay qoshaynta iyaga ay u hayaan calaf iyo tartan wanaagsan baan idin rajaynayaa iyo in tartamadaasi qof walba gobolkiisa uu ku soo xareysto ayaan la Cabdullaahi Jaamac warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco waftu hoggaaminaya musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah murashaxiinta kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa sanadka 2019 ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Faafinta warkaasi waxa ino soo diray wariyahaana Cumar Cabdul Aziz Ali. musharax General Khaliif Ciise Mudan oo bariyihii u dambeeyay ka waday gobolada Puntland ololihiisa musharaxnimo ayaa saaka safarkiisa labaad ku maray deegaamada Ciil Daahir Cawsan ee Midigala isagoo oo musharaxu safarkiisa ku sii jeedo magaalada Baran halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay waxaa ka qayb qaatay musharaxa soo dhaweyntiisa ciidamada daraawishta buqaasha nabadoonnada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana uu musharaxu khudbad uga soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Baran barxadda weyn ee hotel Alay waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan isu sharaxay waxa weeye amni la'aanta waddanka ka jirta dhaqaale xumada ka jirta daryeel xumada ka jirta saraakiisha iyo wakiil xigeenka iyo dableydu dalka u halgamay u dhaawacmay qaarkood badanna u dhinteen allah u naxariista kuwa u dhintay kuwa dhaawacna allah u booydayo laakiin waxaan ballan qaadayaa waxaan ballan qaadayaa nintuu ka sitaa inuusan mar dambe dayacmayn waxaan ballan qaadayaa
نلاش يوفى عن نلاش إنه كم أولادان سيد دفاع عن دلكوه وعن بلن غاضي يا بلن يلا إسكولة كبع لي وجامعة كبع لي وشغل عادة إنه يرمد مصر شغل عنا عن وعن بلن غاضي يا إنه شغل أوره إنه شغل قريه إنه الدولة كم المهران إلى المركز كم مغران إلى المهران وعن بلن غاضي يا دمركة و أه دورك هو ومهم سن مجتمع هذا مركز هو الرئيسة إلى غيب تركة الآن ودع عن بس دور إن شاء الله هي مامك خاصية وعن بلن غاضي يا وعن بلن غاضي يا إلى كفك رعاف وما تكوغا هي الدريور كوغا هي وعب رسولة خريف عيسى انت غير برمضة ان كبير بسنية غير برمضة واركم وعطاء سوى قاعدة كلمة كيني دي غراعة سوليسة بيتي وحا لو قدبي حرونتا سلدان ادى وحالكا وكلوكو الميك سلدان سعيد سلدان عبد السلام يا سلدان محمد سلدان حسن علي جبريل عمر عبد العزيز SBC TV برامج hay'adda laga leeyahay wadanka Jarmalka ee lagu magacaabo GIZ ayaa maamulka Jubaland ku wareejisay lix gaari waxana gargaarkani qayb ka yahay iskaashiga Soomaaliya iyo wadanka Jarmalka faafaynta warkaasi waxa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahaana Maxamed Saal Umar madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland mudane Maxamuud Saydaadan ayaa maanta kala wareegay hay'adda dalka Jarmalka laga leeyahay ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan GIZ lix gaari oo noocoodu yahay Land Cruiser ka Toyota ah ama loo yaqaan Hardtopper kuwaas oo lagu talagalay in loogu adeego nidaamka dawliga ee maamulka Jubaland Mrs Brigade oo ka socotay hay'adda dalka Jarmalka ayaa sheegtay baabuurta inay haystaan 5 sano oo garantii ah iyadoona ay weheliyaan spare part-ki loogu talagalay ee 5 sano ay isticmaali lahaayeen waxayna tilmaantay inay sii wadi doonaan adeega ay la garab taagan yihiin maamulka Jubaland The German Development Corporation and the German government to hand over 6 cars, the spare parts, brand new cars, which will maybe run all in Jubaland for the development of Jubaland and for the development of the people. madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland mudane Maxamuud Saydaadan ayaa uga mahadceliyay hay'adda dalka Jarmalka laga leeyahay garab istaaga ay garab taagan tahay ummada Soomaaliyeed gaar ahaan maamulka Jubaland Germany dawladda Jarmalka dadka Jarmalka deeqdan ay nasiyeen ma aha deeqdi saddexaad ama afraad ama shanaad waa deeq inta Jubaland ba jirtay socotay waxayna kaalmayaan mashaariic fara badan waxay la shaqeeyaan wasaaradaha iyo hay'adaha fara badan oo reer Jubaland ah oo ay dhiseen basecooda een sala la socotaan sanad uu ka horay ahayd markay 5 baabuur lagu wareejiyeen maanta waxaan ino keenay si adeega bulshada loogu qabto ma aha wax shakhsi leeyahay ma aha waxay cid gooni leedahay waa hanti ay leedahay ummada Soomaaliyeed khaasatan ummada reer Jubaland oo hadba qofkii uu adeegayo uu ku shaqeynayo ninkii maanta ku hawlgalo bari markuu xilka ka tago kii ku xigay buu ku wareejinayaa gabadhii maanta ku shaqo gasho markay bari ka tagto gabadhii ku xigta way ku wareejinaysaa marka waa waxaan wada leenahay aan u wada mahadcelinayno ummadeenana u adeegayna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa jawaabta degdeg ah oo aad naga siisaan hadba codsiyadiyada iyo baahiyadiyada waa wax liidan ku xasuusan doono qaasatan maadam Brigetti ma aha markii ugu horeysay oo hay'adda dalka Jarmalka laga leeyahay ay baabuurku wareejisay maamulka Jubaland balse horey ayay u siisay 5 gaari oo kamid ah kuwa ay isticmaalaan wasaaradaha maamulka Jubaland Maxamed Sahal Umar Maxamed Gacma Dheere idaacadda wa telefisyon SBC magaalada Kismaayo محمود خليف حسن جبية وكمدة مرشحين تا كرسي جمد حوينة هاد ورشدة بنتران سنت كا لبدا كون يسقالي يتبانكا ايا لغسو دوية مغالبة قربو اي حرون تا قبل كا كركار فافا انت وركاسي وحمغالبة قربو نوغسو ديرتا حبيب الله دان عبد إبراهيم
مشرح مدحوين بنتلان محمود قريب حسن درع انجنير جبيه يا مانت سودوين هيركا وسراي لوغو سميه قردو مامولك دغمدا ودياش دقن كهوين دان يري قيبها كلا دوني بلشدا ايا سودوين تيسا كقيب غري مشرح جبيه مشرح وددكي سودوي سلام لمر ايا مركي دملو قلبيي مغالدا يدو مشرح غباري سو اي هرير سعودين فردا سودوين دا عانك كوا وقدميتي برحد قرو بلشت ربضان اي كسوغيين ايا مشرح لقاسيي دوقة دقمدة قرر عبد السيد عثمان دير وهذا الكتشي ذي وحاو الشيقي من برشيد قرر ديار ويهيني سود ويان شخص سما فليه وبرامي شبادان هوري وخيب قاطي وحا شرفنا أمانتا إن هل كان كشور دوينو مشرح مدح ويني محمود خليف حسن آدي آدبا مدن مشرح كشور دوينينا مقالة قرر مقالة دي مقالة دي دقنكا kusoo dhawow baan ku leenahay bulshada halka joogta waxa weeye oo kaas uu soo baxday waxa weeye waa khayrkii iyo arimaha wax ka qayb qaadashadii arimaha bulshada dhamaan qaybaha kala duwan ka qayb qaadatay ama ha noqotee waxbarashada ama ha noqotee degmada ama ha noqotee kaabayaasha dhaqaale intaba waa lagu hayaa abaalka qarna gelisay asur jawaas oo ka tirsan golaha deegaanka degmada qardho iyo abu aan qalin la yeesna suugaan ku cabiray soo dhawaynta musharax jibiye waxaan leenahay aad baa maasantay soo dhawow مشارح محمود قريب حسن جبيه oo la hadlay dadkii soo dhaweeyay waxa uu uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen waxaana uu sidoo kale ka sheekeyay hadii uu ku kuleysto kursiga uu doonayo qorshihiisa wax qabad waxaan u hanbaliyeynayaa dadweynahan tirada badan oo runtii qalbigayaga aad u taabtay oo aanan kelmado ku soo koobin karin mahadnaqooda iyo oraahatoona waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin magaaladii dhaqanka soomaaliyeed ee qarno waa mahadsantihiin ilaahay ha idinka abaalmariyo soo dhawaynta qiimaha badan ee muxubada iyo jacaylka iyo wanaagu ku dheehan yahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waxaan leeyahay qarno qarno waa hadashay maanta isu soo bixiina kani wuxuu ka tarjumayaa inaad u baahan tihiin isbeddel inaad dalkiina dib u hanataan inaad mustaqbalkiina dib u hanataan ayaad ka tarjumaysaan aniguna waa maqlay anigoo ah musharaxa karti iyo hufnaan oo aad doorateen waan idin maqlay waana idinku hogaaminayaa haddii lahaydmo isbeddelka aad codsanaysaan isbeddelka aad u soo baxdeen baan hormuud ka noqonaynaa haddii ilaahay uu raalli ka noqdo waxaad ogtihiin inaynu musharaxiinta kale kaga duwannahay inaynu leenahay xisbi siyaasadeed aynu doonayno inaynu dalka kaga saarno ciilka aynu codkeenna ku qabno inaynu kaga baxno waad garanaysaan in waa ubax waa ururka barbaarta xorriyadda waxaan leenahay sidaynu u dooranay karti iyo hufnaan dalkaani wuxuu u baahan yahay isbeddel waxaan soo marnay dalka oo dhan baan soo marnay badankiisa intii suurtagal ahayd cod dheer waxaan ku leenahay isbeddelka waynu hananaynaa haddii lahaydmo dalkana waa aynu ka baxaynaa corruptionka dalka daasaday waa ka baxaynaa amni xumada waa ka baxaynaa dhaqaale xumada waa ka baqaynaa magaalooyinka iyo degmooyinka ina ka maqan waan xoreynaynaa haddii ilaahay raalli ku noqdo xabiibaladan cabdi warbaahinta s b c magaalada qardho xayaad maxamed cumar oo ka mid ah dhallinyarada puntland ayaa magaalada garowga ee caasimada puntland kaga dhawaaqday inay ka mid tahay murashaxiinta kuraasta baarlamaanka puntland ee haatan xulistiisu ay socoto faahfaahinta warkaasi maxamed saalax ayaa garowga inagu diyaariyey waa kulan kale oo haweenka puntlandna ay ku raadinayaan ka mid noqoshada golaha shacabka puntland xayaad maxamed cumar waxay u sharaxan tahay ka mid noqoshada golaha baarlamaanka ee puntland ee sanadka 2019 halkan ayay kaga dhawaaqday musharaxnimadeeda una taagan xilka musharaxnimo ee golaha baarlamaanka puntland ee 2019 wax badan inaan interview ama war nafteeda ku saabsan idinma siinayo oo qof kasta wuxuu yahay taariikhda ayaa sheegi doonta xusna doonta
golaha baarlamaanka Puntland waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadcelinayaa odayaasheeda luqaasheeda iyo dhamaan beeshii Yaxiye Cabdalle oo xilkan ugu garab istaagtay in ogolaatay qoondadii haweenka ee Puntland ya madaxweynaha Puntland oo ay taariikhdu xusi doonto oo noo sheegay ama halkan maanta aan isaga ku taaganahay oo noo iclaamiyay qoondada haweenka ee kamid ahaanshaha xildhibaanka baarlamaanka Puntland. Waxaan ahay gabar wax u baratay Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ahay gabar wax u baratay Puntland in badanna kasoo wax u soo baranaysay Puntland. Maanta aniga ima aha inaan aqoontayda iyo cilmiga guri aan la fariisto ama aan ku tahriibo, ee waxaan gartay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo reer Puntland uga faa'iiday. Waxaan leeyahay dadka ha la isku dhex daro odayaasha waa dad experience-ra wax badan og dalka iyo dadkana wax badan ka og. In dadkii yaryaraa ee soo sharaxay haween iyo dhalinyaro iyo waxay doonaan baa ahaadeen, iyo dadkiina waaweyn aan isku aan isku dhex darno oo idinkuna aan khibradiin idinka faa'iidno, annagana aqoonteeda aad noo dirsateen aad naga faa'iidaan, waxaan jecelay inaad noo soo dhaweysaan noona aad gashaan. Puntland horena waa uga mid ahayn, haddana in haddii nala siiyo kursiyo dheeraada ama aan ku lahayn Puntland kursiyadii xaq aan ugu la nala siiyey, waa in aadan qofku marka qof wax bartay marka aad tahay waa inaadan u toojin ama waan cabsanayaa inaad wax isku daydid baa ka fiican inaad gurigaaga fadhidid maybe inaad guulaysatid maybe inaad guulaysatid. Uqaasha waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka ayaa si mugla u taageeray Xayaad, iyaga oo sheegay inay tahay mid u qalanta ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Puntland ee soo socda. Codsiga Xayaadin loo yimid 20-kii sano ee Puntland ay jirtay waxaa loo fadhiyey beel ahaan nin. Markii aan aragnay qaybaha ee bahan magaalada aan la leenahay qaybaha, dadku waa waxbay qayb qaybsadaan, kulley reerkan ma soo marin qof haweena oo xilka baarlamaanka u qabata. Waxay isla qaatay shan caaqil iyo anigoo chiefkii guuda. Gaar ahaan anigu Xayaad waxaan ku sii qaatay waa gabadh yar oo dhalinyaro ah, aqoon fiican leh, kaliya adag leh, karti badan leh. Marka gabdhaha ka yaqiirsada, gabdhaha sharafta leh, gabdhaha xalaasha, gabdhaha xorta ah ee sool iyo salaag iyo cayn u dhashay, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada dalkiina wax u qabta, siyaasadda ka qayb gala. Sanadkan waa in haweenka kooto laga siiyo baarlamaanka Puntland 30%. Anagu beel ahaan waa taageersanahay, waa soo dhaweynay madaxweynaha oo kaamaanay. Xildhibaankii nagu matali lahaa hayaanka iyo halkaan u soconno, xildhibaankii sidoo kale sawir nooga bixin lahaa ama na istaajin lahaa noona gargaraaci lahaa guri walba aan u baahnahay. Waxaan leeyahay guddoomiye wax garado, ani xildhibaan sida guddoomiye because of dadka uu yahay hoggaanka ayuu guddoomiye yahay. Guddoomiye wax garado geestii la dhowraba gartiisu waxaan tahay guddiyay hal maala. Si kastaba ha ahaatee, haweenka ayaa si weyn u doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garoowe. Saciid Cabdullaahi Dane oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa sanadka 2019 oo lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare ayaa taageerayaashiisa u sheegay in xukuumadda Puntland ee haatan talada haysa ay ku fashilantay ballanqaadyadii ay shacabka u sameeyeen. faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac. Soo dhaweyntan ballaaran ee gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari loogu sameeyey musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane waxaa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay Puntland, maamulka gobolka Bari iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jiray haween iyo dhalinyaro. Musharax Saciid Cabdullaahi Dane oo diyaarad khaasa ay waday ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu mid u gacan qaaday odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii horey xilalka Puntland uga soo qabtay iyo kuwa hadda haya oo ku sugayay madaarka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Saciid Cabdullaahi Dane ayaa intaasi kadib loo soo galbiyey afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah oo u soo baxay soo dhaweynta musharax Saciid Cabdullaahi Dane. Saciid Cabdullaahi Dane oo khudba dhinacyo badan taabanaysa madasha ka jeediya ayaa waxa uu sheegay in cidna ay cid kale marti uga noqonay in magaaladan cid marti ugu ah ma jirto. Waa xuquuqdeenna iyo xaq aan leenahay. Waxaan ka hadleynana waa doorasho iyo nidaamkeeda. Cid walbana waxaan rabaa hareeraheeda inay ka ilaaliso. Xukuumadda hadda joogto
waqtigeedu wuu ilaaday hadday ka mid noqonayso dadka musharaxiintaana qayb ay ka tahay xuquuq gaar oo ay leedahay ma jirto musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danay waxa uu sidoo kale sheegay in amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu yahay mid faraha ka baxay amniga airport-ka la soo maahayna waxa ay amniga magaalada la soo in maanta la yiraahdo amnigiiba xumaaday wax reer Puntland ay soo hayeen maaha magaalada Boosaaso waxa ka dhacayna sax maaha musharax Danay oo khudbadiisa sii wata waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka sugaya ee Puntland aysan helin wax mushahar ah isagoona sheegay in dhaqaalaha magaalada Boosaaso uu ku baxo meelo kala duwan waxa markaantimo doorta ah ciidamadu inay ku shaqeynayaan dadaal fara badan dhaqaale xumo mushaharooyin ay qaadan haddana dadkooda u taagan yihiin waxaa su'aashis weydiinta leh dhaqaalihii soo xaroonay hadduun amniga ku bixin oo hadduunan dib heshiisiinta ku bixin oo hadduusan maamulkii ku bixin xaquuq ku baxay su'aal la isweydiiyey weeye waxaan u baahanahay in lays xisaabtamo marxaladdana loo gudbo marxalad laysla xisaabtamayo waxaa xaqiiqa ah in dakhligii soo xaroonayay oo nasiib darro ah in shirkado gaara jeebkooda ay galeen Saciid Cabdullaahi Danay musharax madaxweyne Puntland ee sanadda 2019 waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ay caan ku tahay ganacsiga laakiin hadda ganacsatadii lagu yaqaanay ay ka guureen ganacsatada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan marba ahayd isha kaliya oo furan haddana waad arkaysaan meesha maraysaan inay dadkii aanan hore loogu yimid inay ka guurayaan aaway dadkii magaaladan hormuudka u ahaa aaway ganacsatadii caanka ahayd ee dalkan horumarkiisa ka talin jirtay aaway salaad guul aaway geedi aadan aaway calasow aaway hiilad maxamed calasow aaway dadkii magaaladan xurmada ku lahaa waxay u baahannahay dadka magaaladan maalin walba kuma jiri karaan inay cataabaan musharax Saciid Cabdullaahi Danay ayaa sidoo kale bulshadii soo dhaweynaysay waxa uu ballan qaaday haddii uu guuleysto in dowladdiisu ay noqonayso mid shacabka la shaqeysa waxaan ballan qaadayaa inaan shacabka horumarkiisa ka shaqeeyo sidaad horey ugu barateen shacabkaan ka shaqaynayaa darihiinaan ka shaqaynayaa tacliintiina iyo caafimaadkiina iyo jidadkiinaan ka shaqayn doona haddii ilaahay nafta ii daayo ugu dambeyn Saciid Cabdullaahi Danay musharax madaxweyne Puntland ee sanadda 2019 waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ay hadda jirta ay fashilantay maamulka hadda jira wuu fasilmay wuxuu ku fasilmay maanta waxay dadka codkooda cidda ay rabaan inay siiyaan dimuqraadiyaddii buu ku fasilmay xisbiyadii buu ku fasilmay horumarkii dalku ku fasilmay mashaariicdii baa la wada baabiiyey musharax Saciid Cabdullaahi Danay waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka Puntland sanadda 2019 8 Janaayo lagu wado inay ka dhacdo magaalada Garoowe caasimadda Puntland Xamse Cabdirashid SBC Boosaaso magaalada Gabeley waxaa ku soo badanaya goobaha lagu jimicsado ee afka qalaad lagu yiraahdo jimka kuwaas oo dhalinyaradu haatan si weyn u xiisayaan isla markaana ay ku dhisaan jirkooda faafaynta warkaasi waxaa Gabeley ka soo diray wariyahaana Sikiriye Nuux Ibraahim magaalada Gabeley waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanaya goobaha ay dhalinyaradu u isticmaasho jimicsiga ama jidhiska kuwaas oo ay isticmaalaan dhalinyarada ragga iyo haweenkuba goobtani aan hadda hortaagannahay waa goob kamid ah xarumaha ay dhalinyaradu ku isticmaalaan jimicsiga isla markaana uu yaalo qalabka lagu jimicsada Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waa macallinka goobtani waxa uu warbaahinta SBC uga warbixinayaa faa'iidooyinka ay leeyihiin jimicsigu. Sikiriye ugu mahadcelinayaa maanta nagu soo bandhigay xarunta jimicsiga ee Fitness First. Horta haddii aan warbixin yar ka siiyo xarunta jimicsigu waxaa la aasaasay sanadkii markuu ahaa 2016 kadib markaan eegnay baahiyaha ay dhalinyaradu u qabaan inay jimicsadaan walaalii sidii aan moodanigooba ka sii fiicnaatay oo magaalada aad bay ugu soo xidhatay dhalinyarada hadday tahay odayaasha hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay haweenka qalab badan baa yaala xarunta waa ka arkaysaan qalabkaasi wuxuu kale leeyahay qaybo kala duwan oo jirka ayuu qaabilsan yahay waxaan ugu qaabilsan yahay qaybo kala duwan sida caloosha murugyada murugka hore murugka dambe lubaha intii oo dhan buu leeyahay qofku isaga choice kale oo dooranaya qaybta uu jirkiisa ka dhisayo
cadka marka joogaana uu ma garab qabanayo sidii uu qaybtaasi awoodda ugu saari lahaa. Haweenkoo kale iyagu waxaa u yeela qalab loogu talagalay oo iska fudud baa u yeela, waayo ma isticmaali karaan iyagu qalabka ragga ee miisaanka xoogga ugu weynay saaran yahay, looguma talagelin iyaga. Laakiin iyaga waxaa u yeela baaskiiladihii, kuraastii caloosha ridayo oo dhan, iyo mashiinkii orodka iyo mashiinkii caloosha iyaguna, intaasoo sistamba iyaguna mari doonaan. qalabku saas uu kala qaybsan yahay sakriyo. Jirta goob dumarka amaba isticmaalaan oo mijita horta sakriyo markii ugu horreysay waxaan ku furnay goob qayb rag oo khaliya. Markii dambena waxaan isku daynay markaan ognay baahida ay haweenku u qabaan xarunta inaan waqti gaara siino isla xarunta. iminka laakiin waxaan ku tala jirnaa xarun gaara oo iyaga u gaara inaan samayno haddii ilaahay idhaahdo, maadaama oo dumarkii hanka jimicsiga ay fahmeen xarunta jimicsiga. waxaan oran karaa faa'iida darradeeda koowaad, qofka oo macalinka ka amar qaadan waayo oo u isticmaala qaabkii loogu talagalay maahan qaab khalda, marka ay dhaawac u geysato, horta faa'iida darradu waa taasi oo qofkii oon aqoon u lahayn. qaar ka mid a dhallinyarada ku jimicsata goobtani ayaa aaminsan in jimicsigu uu faa'iido u leeyahay jirkooga, isla markaasina uu ka hortago xanuunada qaarkood sida xanuunka sonkorta. markii baashan laabayay jimta miisaankeed waxaa stetan wa kabacdi markaa waxaan waastay inaan miisaanka badaskarido, markaa waxaan fitness fairasti markii aan bilaabay adugu baashu adkaysa u baahan tahay, kabacdi adugu iminka ilaa muddo waxa ku jira afar bolo miisaankii waa shanilixdan alxamdu lilah, caafimaad badana baasha way leedahay. markaa dhalinyarta waxaan la teliya inay aad iyo aad u jimicsadaan oo laakiin inta u badan oo caafimaadka macaankii oo kale iyo kudumantay iyo dalbuuradii kaalidas faa'iidooyin badan bay leedahay wax caafimaad ahaa mama jiro. meelaha lagu jimicsado magaalada Gabiiley ayaa aad u sii badanaya iyagoo welibana ay dadka waaweynina isticmaalaan, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu jimicsigu ka hortago xanuunada sida macaanka. waa Sikriye Nuux Ibraahim, warbaahinta S B C Gabiiley. munaasabad lagu weyneynayo dhalashada suubanaheenni Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee lagu magacaabo Salaama ee ku yaalla magaalada Buurtinle ee gobolkani Nugaal. faafaynta warkaasi waxaa Buurtinle ka soo diray Mawlid Maxamed Kooshin. allahuma daayir quruba lana bijaahi Maxamed calayhi salaam. xaflad maqaamkeedu sareeyay si heer saraana loo soo agaasiyay laguna weyneynayay dhalashaheennii Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Salaama. waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyay maamulka dugsiga Salaama iyo macadka barashada shareecada Islaamka Fadlu Raxmaan. waxaana kasoo qayb galay culimmada diin, waalidiin, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. ugu horreyntii waxaa ka warbixiyay ujeedada xafladii lagu weyneynayay dhalashaheennii Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee maamulka fogaanka dugsiga hoose salaam amaal xasan cabdi. xalfadda waxaa soo qaban qaabisay oo soo agaasintay dugsiga hoose dhexe Salaama iyo macadka barashada shareecada Islaamka ee Fadlu Raxmaan. ujeedka dheeraana waxa weeye in la weyneeyo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay oo ahayd waxa weeye maalin khayr badan oo ummadda Islaamka meel weybay joogaan waajib ku ah inay ku farxaan. uma salaatu wasalaamu sarmada على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبيه سبيل دين الحق خير المتدع. سيدوك المناسبة دي لغوينين إلى الشينة محمد محريسي نودقل يفركي ساعته أي وحاكا اللي شي عبد غادر أبشر آدم شيخ سماعيل حسن ديرية شي عبد الرحمن أحمد معلم وحين يسيو الجيرة وشيغين إن المهم تاي وإن انت حفظة للشينة محمد محريسي نودقل يفركي ساعته. ilaahay wuxuu la hadlayaa oo si khaasa ula hadlayaa dadka mu'miniinta ah oo iimaanka laga helay. yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, ittaqullaha ilaahay ka baqa oo ka cabsada, xaqa tugaatii sida uu ilaahay rabo in looga cabsado ilaahay uga cabsada, meeshii ilaahay ka reebay oo u diiday inoo uusan istaagin oo aan lagu arkin, cabsida xaqiiqada ah oo sida ilaahay rabo in looga cabsado waa sidaas. lianna nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, laa yu'minu axadukum xataa kuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih wannaasi ajmaciin,
midkiina muusan i jeclaanin oo ilaahay ma uusan rumaynin ilaa jacaylka uu jeclahay ay ahaato nafsadiisa iyo hantidiisa iuga jeclaado aniga markaa. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu nebiga ayuu u yimid, wuxuu yaa rasuul allah, wax walba waan kaa jeclahay ilaa nasadeeda mooye. Nebigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayh, weli imaadan jeclaan markaad ku diri nasadaada mooye. Kadib wuu yidhi cumar ibn Khataab, alaan yaa rasuul allah, hadda haa waan jeclaaday. Markaasuu nebigu u yidhi, alaan yaa cumar, cumaru haddaad i jeclaatay, bal ka waran marka dadka liita oo ku tilmaamaya bidca ku tilmaamaya. Anigu waxaan u malaynayaa dadka jahli inuu u geeyey isuul fahm, fahmkii ayaa ka xumaaday. Nabigeenna wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa sanadkii caamul fiil ayuu dhashay. Waa laga yaabaa in la arka riwaayaad kalaba bedelin, laakiin waxay tilmaamaysaa riwaayada raajixa nabigeenna inuu dhashay habeen isniin ah, welibana habeenku uu aakhir ahay oo salaadii subaxay soo dhaweyd. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta S B C, degmada Buurtinleyn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya khayrtana daawanaysa warkii dunida S B C oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay. Garowe aan idin soo jeedinaya anigu waa Maxamed Maxamed Xaliye, ka midka xigeenta aynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadeh.